bilihii ugu dambeeyey soomaaliya haddii uu hal erey si weyn u qabsaday baraha bulshada waa ereyga macawisley warbaahinta caalamkana ereyga sidiisa ayay usoo naqlisay waxaa tebiyey new york times washington post b b c the economist the guardian v o a reuters iyo kuwo kale oo tira beel ah waxay qoreen maqallo ay ku muujiyeen lama filaan ceel iyo caduun ka dhacay dhulka miyiga ee bartamaha soomaaliya ku dhowaad dalkasta caalamka waa dalkasta caalamka iga qor waa uu gaaray magaca iska baxay oo macno ahaan haddii lasoo koobo loola jeedo qabaa'il kacay oo u dagaalamaya si aan qorshaysnayn oo aan hogaan sugan lahayn oo dan qasabtay ay qaaday wxanoqdeen waxa ay somaalidu tiraa sunta shabaabka ka ilmaysiisa ama si rasmi ah haddii loo dhigo waxay noqdeen cudud cusub oo awood badan oo lagu soo afjari karo dagaalka shabaab ee dalka ka socday muddo shan iyo toban sana ah haddaba haddii macawisley ay si lama filaana u halgaadeen al-shabaab haraantidii ugu dambeysay si sugan ma ula heli doonaan saddex qodob oo ay muhiim tahay inay istasaarmaan ayaa horyaalla guulaha macawisley inay yeeshaan saameyn togan waa xorayn xakamayn iyo xasilin sawirga guud ayaan saddexdaa isku saari doonaa waa anigo ah maxamed cabdi xaraare maaha markii ugu horeysay ay soo baxaan kooxa ama ciidan dawladda ka baxsan oo u babacdhiga shabaab laakiin qaar kooxaha ka mid ah waxa ay lahaayeen nidaam u deganaa hanaankuu doona halahaadee sida ururkii ahlusunna waljamaaca ee galgaduud kula diriray al-shabaab iyo maamul goboleedyo iskood dagaalo koobkooban meelo kala duwan dalka la galay kooxda sidoo kale qabiille is-abaabulah oo iskood ula dagaalamo shabaab waxa ay soomaaliya ka jireen ugu yaraan tobankii sano ee u dambeysay gaar ahaana gobolada galgaduud bakool shabeellaha dhexe iyo hiiraan laakiin shabaab waxaa xilliyo hore u suurto gashay inay qabaa'ilka qaarna la heshiiyaan qaarna si daran u ciqaabaan dagaaladan cusub ee macawisle ee gobolka hiiraan ka hana qaaday ee waqtiga kooban laga gaaray horumaro baaxad leh waxaay kulansadeen dhowr sadar oo sahlaya in la fahmo waxa kiciyey iyo waxa kaalin siiyey ko kabixistii al-shabaab ee magaalooyinka dowladihii kala dambeeyey laga soo bilaabo labada kuniyo kow iyo tobankii iyaga oo kaashanaya ciidanka nabad sugida ee afrikaanka ah waxa ay siyaabo kala duwan u suurta geliyeen in magaalooyinka al-shabaab laga saaro magaala kabixista al-shabaab ee inteeda badan kusoo aaday labada kunyo toakii ilaa saddex iyo tobankii waxaa ka dhashay in kooxdu ay dhulka miyiga isku fidiso oo ay macaamil dhow la yeelato xoolo dhaqato dad reer guura ah iyo dad beeralay ah macaamilka muddoba ma ahayn min ay dadku soo dhoweynayeen laakiin waxa ay ku dhaafayeen maalmo daran laba baaqii madaxweyne xasan sheekh kadib doorashadii dhacday bishii mey ee aadauaaaankii madaxweyne xasan waxa uu ku baaqi inay ka go'an tahay in al-shabaab lala dagaalamo baaqa waxa uu dhiiragelinsiiyey dad sugayay maalin uun inay helaan ilays u baxa kuwaan horey kusoo sheegay ee maalmaha daran ku dhaafaya maalmaha rajada sidoo kale dowladda ayaa durbo saad iyo sanada hub ah ku taageertay qabiiladii is-abaabulay markii ay kacinba saddex dullaankii al-shabaab ee etoobiya bartamihii julaay ee sanadkii hore tiro al-shabaab oo ilaa shan boqol lagu qiyaasay ayaa dullaan ku qaaday gobollada bari ee etoobiya ee ismaamulka soomaalida ilaa boqol kiiba shan iyo sagaashan waxay maamulku deegaanku sheegeen in la laayay ama nolo lagu qabtay kooxdii shabaab ee halkaa weerartay ee doonaysa inay gudaha u galaan etoobiya si ay calanka madow uga dhex taagaan iska caabinta al-shabaab waxaa si weyn uga qayb qaatay dadka deegaanka taas oo cashir u noqotay qabiilada ay al-shabaab muddada dul fadhiyeen ee xadka dhinaciisa kala degan afar abaaraha soomaaliya saddexda qodob ee sare ayaa waxa ay ku soo beegmeen iyadoo soomaaliya ay sanadkii hore ka bilaabantay abaartii ugu tarnayd muddo afartan sano ah oo dalka ka dhacda macluusha iyo dhimashada dadka ayaa tira beel noqotay gobolo badan in ka badan saddex milyan oo neef oo xoola ah ayaa ku baaba-ay oo u baaba'ay baadiya biye la-aan taa waxay keliftay in dadka reemeyga ah ee ay masiibada ku habsatay ay awoodi kari waayaan inay bixiyaan xoolihii noolaa canshuurihii iyo sakawaadkii ay al-shabaab siin jireen al-shabaabna waxay uga jawaabeen ciqaab adag gabagabeen xoolo qafaal dhalinyaro iyo ceelal aas afarta uu isbiirsada ayaa dhiig cusub geliyey dadkii macawisleyda la baxay ee al-shabaab u babaacdhigay ee gulaha tirada badan ka soo hooyey ee warbaahinta dunida qabsaday islamarkaana dhan kale u rogay rajada dib u soocelinta amniga iyo xasiloonida dalka in yar soomaaliya haddii aan ka baxo ma waxaa jira tijaabooyan caalami ah oo macawisloy lamid ah wax laga baran karo dabcan ha tan ugu mudana aan isleeyahay waa lagu misaali karaa waa saxawaadkii ama kacdoonkii suniyiinta ciraaq waxa uu ahaa kacdoon u eg

culamadooda labada dhacdo waxay ciraaq geyeysiiyeen guulo ay ka gaareen alqaacida io isis inta aan ciraaq ka bixin waxaa xusid mudan in sideed sano kadib dagaalka dambe ciraaq bishan lagu qabtay koobka kubadda cagta khaliijka oo weliba ciraaq ay ku guuleysatay malaayiin qof oo guud ahaan dunida ka kala yimi ayaa garoomo casri ah si nabad ah ugu daawaday kulmada koobka haddaba waa maxay qodobada muhiimka ah ee taagan ee lagama maarmaanka ha in la qaado si kacdoonka macawisle uu u yeesho saameyn togan ko xoreyn dhamaystirka howlgallada ka hanaqaaday hiiraan ee gaara shabeelada dhexe iyo galgaduud ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda wax lama huraan ah sida ay khubarada ammaanku sheegayaan inay si deg deg ah ugu baahan howlgaladaasi ooay u gaaraan dalki intiisa gale gaar ahaana maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo jubbaland midda labaad waxaa lamuhuraan ah in laba la xakameeyo marka hore in goobaha la xoreeyey la sugo amnigooda si aanay kooxdoo dib dambe ugu soo noqon xusuusno hore deegaano badan oo ay ciidanka dawladdu ka saareen al-shabaab waxaa dib u xagaldaaciyey isla ciidankii oo dib uga baxay tusaale ahaan magaalada ceelbuur ay iminka al-shabaab haysato ilaa saddex jeer ayay gacanta dawladda hore u gashay halka janaale ilaa afar jeer laga saaray al-shabaab tan labaadna waa in la jiheeyo oo la xakameeya ciidanka macawisleyda ah laftooda si aanay u noqon xujo mustaqbalka la furfuri kari waayo xailin qodobka sadexaad ee ugu dambeeya waa in la helo xasilooni siyaasadeed mid amni iyo mid adeeg waa in goobaha dhowaan la xoreeya ay gaaraan laamaha garsoorka laamaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo kuwa lamid ah haddii aanay sidaa u dhicin waxaa suuragal ah in kacdoonka macawisleyda ee dal iyo dibad loo riyaaqay uu ribado ama uu soo rogo dabeylo kale oo lama filaan ah ma isku kaa saaran yahay sawirka guud